dab ayaa ka kacay guri ka mid ah kuwa ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaanna gudaha degmada Hodan, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ka ag dhowaa guriga uu dabka ka kacay ayaa bilaabay iskaashiga dhanka deminta dabka ah, balse tabartooda iyo dabka halkaasi ka kacay oo aanan isku dhigmin ayaa sababtay in uu sii fido, isla markaana gaaro ilaa iyo shan guri oo ka ag dhaba halka uu dabka ka kacay. Gaadiidka debdebiska maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay daqiiqado kadib, waxay ku guulaysteen baqtiijinta dabkan. Dabkaanu gurigaasu ka kacay, aad u jeedo, gurigaanu qabadsiiyey, gurigaanu gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guri ku siixigu qabadsiiyey, ma garad. Meeshan waxaa ku baabaday afar guri iyo hantidii taalay. Dadkaana guri aan degan waa dad masaakiin, noloshaa lala diraya bariiskii see lagu heli karaa, gurina ma dhisan karaan. Ilaahay kuma darnaada, islamaantana qof wax awooda oo haddar dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wuxuu qaban kara waaye, yaa wax su'aalaa, yaa wuxuu qaban kara. Alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol, ma garatay 12 qol uu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo 5 qol, wax saas un adiga jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka kacagay. Wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo jikadoodii alaabtood, dadka guryaha markay basbeeleen imaa oo qiiqii jingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaaja xirtay, baabuuraa xirtay, baabaa xiray baa lalahaa. Anigoo beerta gudaha ku jira waxaa soo aranay qiiq baxayo, qiiq baxayo markaa waxaa soo aranay guriga geeska markaa dabka qabsado inaan ku gubino, aan rabnaan galno. Waxaan ku soo deynay alaabii, alaabii markaa ku soo deynay dabkii kale nagu soo qabsay guriga labaad, guriga labaad markaa qabsaday kii saddexaad uu sii qabsaday, dan kii afaraa uu sii qabsaday. Waxaan ku gaarnaa waayna jeengadii iyo wixii meesha ku burburay ka bacdeen dabdamiskii mar la baabeeyay umaadeen oo wixii oo bir loo bixiy la waayo oo lagu gubtay soo galaan. Inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka kaca dabab geysta khasaarooyin hantiyadeed oo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu sheego in uu caawinayo dadka ay guryaha ka gubteen. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.